بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكذا ما أنت يعني إذا لو ذاق يوحى أي تهي هدي ونفقبت أما نفقبتين أودعه محاكين كرا سيدانا وحلو وقبا كرا شكذا وشكا وقف إرده مرتي ويدين هي والد كيسا ويديسا وحنون سنيسا عذر كان كوفيد كو كدعي مركا وحو كو أد كيستي قف كاسي إن او هويو او كو ودو سيدا أي تهي او قاع إيو هورين إيو وحيالة بدن وأديغا traditional medicine إنو سيو أنا وحنو شاقي إن هديبا أرنتو سيدا أي تهي لو باهانا يو إن نختار لأركو او سي لو عبرو waxa meesha ka socda luguma qiimeyn karayo maxaa la dhigi jiray qofka asaga aragtidiisu waxay tahay iyo qalab yar oo runtii loo baahan yahay qofka inuu asaga waxa guriga uu ku haysan karayo marka sheekada waxay u dhacday sida tan waxaan ugu talagalay dadku in ay wax ka ogaadaan waxyaabo badan oo dhici kara habdiiska aanu ka soo hadalnay ee neefsashada wa habris shaqada ugu weyn oo qabta waxay tahay in oxygen jirka ay soo gasho carbon ay ka baxdo energy jirka uu helo kadibna noloshu ay sidaa ku socoto wa habris sidaa u socda ee runtii aanan la control karin ba way dhici karaysa qofku inuu control wax yar nafta isku celiyo laakiin inta isku celin kara way yar tahay wa habris ama nidaam oo runtii joogta u socda oo daqiiqadii hadii la fiiriyo inta aan qof kasta uu neefsanayo waxa weeyaan ilaa iyo 15 jeer ayuu qofka uu oranaya marka qofka hadii ay ku timaado in neefti ay ku adkaato waxyaabo badan baa keeni kara marka qofkan waxa uu sameynayo waxay ahayd in uu biyo iyo inta wax uumi ah la sameeyo dabadeedna waxa lagu rido qofka lagu huuriyo ayaa dhididka iimaanayay oo neef qabatinkii sidaas lagu daweynayo ama mararka qaarkood waxa dhici karaysa dadku inta ay luubaan iyo foox qofka loo shido kadibna lagu gambiyo taana ay dhibaato badan ka iman karayso markaasi waxaas aysan u dhicin anigu ma oran hayo mana garanayo wixii meesha ka socday laakiin waxaan sheegayaa wixii aan malayn karo inay dhici karaan arinta noocaas oo kale hadii uumigaasi ee qofka isagaba qatiyaanka taagan neefta ay ku dhigeyso sababo caafimaad ama sababo physiological imbalances oo qofka gudhiisa ka dhacaya hadii aadna aad ugu sidarta waxyaalo physically si ciijinaya suffocation ku sameynaya runtii waa nasiib darro qofka ku sameynaya uu yahay qofkii waalidkiisi ugu jeclaa ee ilmihii uu dhalay waxa geeni karana waa jahli jahligaasna kuma koobna dadka iyaga kaliya dad badan buu saameynaya marka walaalayaal hawadu marka ay soo gasho oxygen-ta ee nimcada Allah subhanahu wa ta'ala inay siiyay sida aynu sheegnay sambadi bay galeysaa sambadi waxay u sii daadegaysaa alveoli wax la yiraahdo oo sambada kamida sambada markay ka sii gudubto dhiiga arterial blood-ka ayay maxaan ku rahadaa u sii gudbaysaa oo transfer waxa dhacaya kadibna oxygenated hemoglobin ama saturated oxygen ayaa maxaal dhihi jiray si toosa waxay u aadayaan nudooyinka jirka ee looga baahan yahay in oxygen-taas ay tagta. Oxygen-ta markay meesha ay tagto, within second-ka adigu aad hawada qaadatay dabadeedna carbon isna sameysmay oo ka sameysmay falgal dhacay oo respiratory system-ka ah oo maxaal dhihi jiray nidaamkaasi ayaa wuxuu geenayaa markasta joogtayna inuu oksijiinta jirka gaarsiiyo oo looga baahan yahay unugyada inay ku shaqeeyaan iyo carbon dioxide-kii la sameeyay oo byproduct-kii ka soo baxayna in dib loo soo qaado oo hawada sidaas oo kale u saarno marka barnaamijka joogtada ah ayuu maxaan ku raadaa jirka iyagu joogta u sameeyaa sambabku waxa uu marayaa ama maxaan ku raadaa hawada ay maraysa maray oksijiinkii wadato mar oksijiinkii maxaan ku raadaa uu ka ay dhigtay oo oxygenated, deoxygenated, meel ay martay pressure ayay saas ugu soconaysaa waa la yaqaanaa marka. Waxa kaliya lagu ogaan karaa waxay tahay
in cabirada la ogaado oxygen-tu ay meesha ay ku joogto ee artery ku jirta waxa loo yaqaan arterial blood gases in la cabiro sida lagu cabiro karno waxa qofka dhiiga arterial anka dhiig laga qaado kadibna la ogaado pH ka qofku waa intee maxaan ku raad carbonate-ka saturated oxygen-ka iyo waxyaalahaas in la ogaado kadibna waxa la ogaanayaa halka caqabad ay ka taagan tahay ma oxygen-ka ku badanaya qofkii oxygen-ta ku yaraanaysa carbon-ka ku badanaya waxyaabo badan ba meeshaas number ah loo baahiyo lab iyo dhakhtarka inuu go'aan ka gaaro hadii taas aysan dhicinna waxay noqonaysaa marka in guessing game in lagu shaqeeyo ee qof ee naftaba ay qabanayso in adna aad u aragta inuu yahayba qof maxaan ku raadaa waxyaalo kale lagu daweyn karayo marka waxa ugu muhiimsan ee qofka aan kula dardaarmo waxay ahayd in baaritaanka la sameeyo si loo ogaado oxygen-ta ku jirta jirkiisa qofka waalidka ah ku jirta in lagu ogaado oo la ogaado maxaa yeelay ABG waxa la yiraahdo arterial blood gas-ka ama qalab yaro pulse oximeter la yiraahdo ayaa u sheegay inuu soo gato qofkii uu ku cabiro isagaba uu ku ogaado halka uu ku tiirsanaan lahaa neeftu mar bay qabanaysaa weydaanaysaa haddaba uu fiican yahay waalidkayga hadda way ka soo roonaanaysaa waa sidii hore ma ahan waxaa ka wanaagsanaan lahayd qofkii inta uu isticmaalo adawaad sahlan oo diyaar ah oo uu ku ogaan karayo waxa meesha ka socda inta markaas si cilmiyaysan uu ogaan karayo ABG-ga waa measurement lagu cabirayo oxygen-ka iyo carbon dioxide-ka in the arterial blood si loo ogaado acidity-ga hadii pH-ka pH-ka very important ayana pH-ka ama blood hydrogen-ka ku jira power of hydrogen-ka dhiigga ku jira waa la yaqaan waa xaddidan tahay 7.35 ilaa 7.45 ba dhiigga pH-kiisu u yahay hadii uu 7.3 uu ka yaraado wuxuu noqonayaa hadda oo 7 xageedu uu aado waa more acidity hadii uu dhanka kale uu batana hadda waa alkalinity oo base buu noqonayaa marka waxaas dhan sidee lagu ogaanayaa biyo la isku huuriyo iyo maxaa la dhihi jiray iyo qaac la isku qaaciyo ma laga yaabaa in pH-ka wax ka qabataa may ilaaba biyo lagu huuriyo way dhici karaysaa in qofka sambab maxaa la sanka cabur haduu jiro in ay cabburkaasi qofku wax ka qabanayso dadkuna taas baa laga yaabaa inay daweynayaan oo ay xal u raadinayaan laakiin haddii dhibku ka imaanayo sambabadii gudaha ahaa si lagu ogaado ama biyaha ama qaacaas ay wax uga qabtaan runtii inay ka daraan mooye wax kama qabanayaan aragtidayda marka waxaa wanaagsan qofka waxaan kula talinhayaa waxay tahay in uu raadsado pulse oximeter oo aan jeclahay markan dambe in aan tuso dadka qaarkood aan weli aanan arag waa mashiin yar oo laga heli karo farmasiga dariskaaga ah ee kuu dhow lacag $20 ilaa $30 buu joogaa waxaa lagu cabirayaa maxaa la dhihi jiray wuxuu ku cabirayaa saturated oxygen-ka ayuu cabirayaa farta inta saa u gelisid dhiiq aad ka siisid wacbuu kuu siinayaa wuxuu kuu sheegayaa oxygen-ta ee jirka ku jirta intay la eg tahay taasoo very important ah oon dadka kula talinhayo hore waan idin tusay intermometerka waana ku soo celinhayaa oxygen-ka waan cabirnay haddana waan cabiraynaa carbon-ku waanu cabirnay bannaanka markuu taagan yahay haddana waxaanu cabiraynaa gudaha qofka oxygen-ka ama saturated oxygen-ka inta loo baahan yahay inay noqotaa waxaa loo baahan yahay qofka inay 98% to 100% 95% inay range-gaasi aysan marna hoos uga dhicin haddii ay hoos u daadagto oo oxygen saturation-ka 95 ilaa 100 intaasa loogu talagalay haddii ay hoos u soo dhaca qofka kan wuxuu haddii la dhici karta in qofkaasi uu 80% qofkaasi inuu halis buu ku jiraa dadka qaarkooda waxaa dhici karaysa inay ka sii liitaan laakiin maadaama aanan qalab la isticmaalayn maadaama wax measurement wax cabirayaan la isticmaalayn waxaa dhici karaysa in lagu noolaado neeftuma kugu dhigta haa hadda waxaan samaynaa jidkii aan naqaanay marka arintaas way arinta runtii aan aad ku uga digayo
أن دون يدك إن أيك وعي قاتان أو أي وعي جود وككر مرة محايا القفك هدي مرب أكسجين تأكل يراتو حالد وحوجلا يا الله يقانا هايبوكسيميا هايبو أو يرانا أكسيميا أكسجين تيجير كوي راتا قفك وحوب باهنا يا مركز سبلمنتال أكسجين تريتمنت وباهنا يا كوري جانا مادام أديجي آدم حين وحين قنسا ماشي اللي جه لك القف كاسين اللي جيو وأوجه هاي إني شفت عبسي وأوجه هاي دتك يجو يدتك أجانبتها إن بخدم بدن يكجر تحقق عشوت هذا وحاسين وأردت ببلك هالطيقة وحندون يا إن ساينس هان كوتسو إن ميديسين هان دبعت محن كردا يصير وحول عيان تبدينا أسا ببلك هالتو بين آدم كدبعتو يكون فقبة استعمالك دواء مع هالطيقة سيستمك أكسس كعقبتها كجرا جهل كعقبتها كجرا هالط لترسي كجرا إيو وحاسون وانو جعلنا هاي إن أنو دتك يجو كوعي جلنا وحوشيقنا سي أي ينا أيوة محنكر هذا عبر قاتانا ما وحوق أجدان على كل حال وحنكو صحرية ما مدرسي أما قف كاسل يشيج يوحى ولا كل مية إن أي short ness of breath هو ذي بقى بنيسي أكسجين كم قادن كريم سي سهل ومسو سين كريم معنا إكس معنا exhaling full لمدعين ودنه بابود بودي عرتابس يمحنكر هذا إن محنكر هذا قبس عصو هذا أو مركزه وحلامات قطرة هاي أرنتي لج على إن قفك سدوا رخصت بدن لوجيو سوى حلاقة قبته مركزه تاس أو كرئيس ود عند بدن أيدي كرئيس أرنتاس أو كل لقل ميان وحنج على هاي إن مركز حجة أحضوال لدمو توب جان كهل يكسجين تا إن المشين كاس إذا انتصص إذا أوش قينيو سيقف كاس تأود وغيشو إن أقولك ويالو أو أنو سعبير كرينو ومشين ير أو لو يقانو أكسيمتر أو عبير يا أكسجين تا أما سجلة أكسجين كا تاسان رنتي تعلهي إن إذا لو داغو مركة حيكتا إن مهمة دايدا وحيتا هاي health literacy أغان شها أقانتا علمية سنة عافماتك إيدادك يغو إن أنكر أقاضو تاسو كيني كريس إن وعيوغود وصاروكعو تبديدنا أي أقاذا وحي أي قدان يوجرتو السلام عليكم ورحمة